hawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar ogombeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya war iminka soo dhacay ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo caawa fiidkii ka qaraxay magaalada dhuusamo reeb isla markaasna ciidamo daabacsan dowladda federaalka soomaaliya oo qoorqoor hogaaminaya iyo ahlu sunna wal jamaaca ayaa fuuday isdiray dowladka magaalada dhuusamo reeb oo wax yar uun keliya u jirto amaba magaalada daana hareeraheeda ayaa laysku galay ayaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya daawadeen laakiin si rasmi ah looma sheegin khasaaraha rasmiga hub noocyadiis kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa waa saacad ka hor ayuu dagaalka dhacay war hadda naga soo gaaray ayaa sheegaya magaalada dhuusamo reeb uu ka bilowday iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka ahlu sunna wal jamaaca ee halkaasi aada ugu xoogan dagaalkan ayaa ka socda bannaanka hore ee xarunta NGO oo ay degan yihiin hoggaanka sarsare ee ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina boqolaalka tignikada ah ee u taalla isla markaasina ay ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ugu awoodda badan xaruntaasi NGO ay wada degan yihiin isla markaasina ku xariisan yihiin dhinacyada ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan waxaana la sheegayaa in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan magaalada dhuusamo reeb kuwaasi oo iska caabin xooggan kala kulmay ilaalada xarunta NGO ahlu sunna wal jamaaca ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda ugu sarsareysa ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina aada ugu xoogan yihiin dagaalka caawa ka bilowda dhuusamo reeb ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay ciidamada dowladda ee ku sugan dhuusamo reeb ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii hore ee ahlu sunna wal jamaaca ugu magacaawnaa dhuusamo reeb walad cabdallah isla markaasina xabsiga liinta ku cabay ayaa waxaa aada ugu carooday ciidamada ahlu sunna wal jamaaca iyo madaxda sarsare mas-uulkani ayaa la xiray xilli uu kasoo baxay xarunta NGO sida ay sheegeen bandow lagu soo rogay magaalada kaasi oo ah inaan la geli karin lagana soo bixi karin waxayna wararka aan helayno sheegayaan in caro badan ay ahlu sunna wal jamaaca ka abuurtay arrintaasina sidaasina ay caawa dagaalka u qarxay dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay u hoggaamin la-aanta ku aadan bandowga la saaray xarunta NGO ee ahlu sunna ay ka degan tahay magaaladaasi waxaana saaraya ciidamada qoorqoor isla markaasina ahlu sunna aada ugu carootay oo ay leeyihiin annagaba magaalada ayaan ka talinaa sidee xaruntayna aada u saaraysiin bandow sidaa ayeena arrinta ku dhacday dhinaca kale wararka ka helayno degmada guraceel ee gobolka galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in caawa cabsi badan ay ka taagan tahay magaalada waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada daabacsan ahlu sunna wal jamaaca ay weerar kusoo qaadaan maadaama halkaasi ciidamada qoorqoor ee maamulka galmudug ee garabka dowladda federaalka soomaaliya ay ku sugan yihiin waxaa la leeyahay ahlu sunna wal jamaaca ayaa doonaysa inay guraceel gacanteeda kusoo celiso maadaama gebi ahaanba dhaqaalihii ilaha ee waddooyinkaasi gaadiidka mari jiray laga soo laabsaday dad ku sugan magaalada guraceel ayaa warbaahinta u sheegay in ay jirto baqdin aada u xooggan oo ka jirto in ahlu sunna ay magaalada kasoo weeraraan dhanka deegaanka ee huurshe ee gobolada gobolka galgaduud halkaasi oo sida la sheegay la isku geeyey dagaalyahano daabacsan ururka ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina isku aruursanayaan ay doonayaan inay iminka dagaal xooggan kusoo qaadaan guraceel si kastaba ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa daawada nala jooga oo subscribe saar kumeel furdaa wararkii ugu dambeeyey safaaradda dalka maraykanka ee ku leedahay kenya oo ka degtay weeraro kusoo socda hoteello waaweyn oo ku yaala dalkaasi kenya isla markaasi cabsi xooggan ka jirto safaaradda maraykanka ee nairobi ku taalla ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weerar argagixiso waaweyn oo la qorsheynayo in laga fulinayo dalka kenya ay ka fulin rabaan ururka al-shabaab isla markaasina ay sheegtay inay xukuumadda amniga si weyn u adkayso hoteeladaasi bayaan ay safaaradda khamiistii maanta ah soo dhigtay websaitekeeda ayay ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weeraro lala beegsanayo hoteello waaweyn ee ku yaalla magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya weli lama ogaan hoteelka weerarka lala damacsan yahay balse hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safaaradda ganacsiga ka socda ama ganacsiyada ku leh dalkaasi ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda maraykanka ee dalkaasi kenya safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinta maraykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay taagayaan ama ay joogaan hoteelada ku yaalla nairobi hadda wuxuu yidhi haddii aad ku nagaanayso hoteelka fadlan ogow qorsha haddaad guraynta hoteelka sii qorshayso sida aad uga bixi laheyd hoteelka haddii ay dhacdo xaalad deg deg ah ayaa lagu yiri qoraal safaaradda kasoo baxay dhinaca kale booliska kenya ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin amni oo dheeraad ah
oo guud ahaan dalka la saaray isla markaasina ay doonayaan inay gabi ahaanba ammaanka ay sugaan hoteelada waaweyn ee ku yaala dalkaasi Nairobi ay degan yihiin muwaadiniinta ajnabiga ah ee usoo dalxiistaga dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo laga helay coronaviruska isla markaasina warbaahinnada caalamka hadalhayaan, madaxweynaha ku-xigeenka ee Iiraan arrimaha haweenka iyo qoyska Masoumeh Ebtekar ayaa la yiri waa haweeney ayaa ka mid noqotay dadka laga helay cudurka coronavirus ee dalkaasi kusii faafay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Iiraan Harishi. Kiiskan ee haweeneydani ayaa la sheegay inuu yahay mid fudud isla markaana aan isbitaal loo dhigin, ayaa la yiri. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurkan ay gaarayaan 26 qof, taasi oo ah dhimashadii ugu badneyd ee laga diiwaangeliyey dalka baxsan Shiinaha. Tirada guud ee dadka uu Iiraan ku saameeyey cudurkani ayaa gaaraysa 245 qof oo ay ku jiraan 7 mas-uul sarsare ah. 24-kii saac ee tagay waxaa la xaqiijiyey 106 kiis oo cusub, waxaana dhimashada ay gaartay 26 qof, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Kianush lagu magacaabo oo ka hadlay telefishinka dowladdooda. Heerka dhimashada ee kiiska la xaqiijiyey ee fayruskan ayaa aad ugu sarreeya Iiraan marka loo barbar dhigo dalalka kale ee caalamka. Ururka caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano WHO ayaa sheegay in laga yaabo inay taasi ugu wacan tahay in qalabka tijaabada Iiraan uusan qabanaynin dadka fayruska uu ku yar yahay, ayaa la yiri. Dhimashada ugu horreysa ee ka dhalatay coronaviruska ayaa dalka Iiraan waxaa la sheegay kaliya toddobaadkii tagay. Dilaaca cudurkan ayaa sababay in mas-uuliyiinta ay baajiyaan salaadii Jimcaha ee dhowr magaalo oo ay ku jirto Tehran, sida uu sheegay telefishinka dowladda dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda ee Iiraan ayaa sidoo kale warisay in Iiraan laga mamnuucay inay soo galaan muwaadiniinta Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee ninka lagu magacaabo Jahanbur ayaa ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan safarada aan laga maarmaanka ahayn ee dalka gudihiisa, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa adduunka ku faafay isla markaasina maaran loo la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, Afrika ayaa ilaa iminka si weyn loo xaqiijin dhimashada ama dadka ugu badan ee ku dhacay. Dhinaca kale, golaha wasiirada oo ansixiya sharci muhiim u ah iyo khayre oo qorshe gaar ah damacsan, ayaa la yiri. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay maanta ama ku yeeshay Muqdisho, waxayna ku meel mariyeen hindisa sharciyeedkii ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hindisa sharciyeedka socdaalka, xeerka lahaanshaha xuquuqda daabacaadda siyaasadda waxbarashada dalka, iyo hindisa sharciyeedka ciidanka booliiska, ayaa la yiri. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyey sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, sharciga badbaadinta dhir beereedka, iyo siyaasadda qaran ee dulin dilayaasha, sharciga hay-adaha adeegyada baaritaanka beeraha, iyo sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha. Shirkani oo maanta ugu gudoomay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa kale oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka filimada iyo heesihii is-afgarad ah oo dhex maraya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadaha Sat Service LLC ee dhista hoteelka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulla Cismaan. Si kastaba ha ahaatee, sharcigani ayaa waxaa la leeyahay muhiim gaar ah ayuu u yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ku shaqo leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo taraya sanadkani bilowga ah dowladdana sii dhamaanayso xilligeedii inay wax badan ansixinayaan wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan warbixinno xasaasi ah noo soo socdo, nala joog.